أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوغو عصوبتهاي مع السند gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Cali Shacbaan Ibraahin ayaa deeq lacageed oo dhan $200,000 ugu deeqay ciidamada deegaanka Macamusleed ee ka dagaalanta gobolka Hiiraan isla markaana uu urkacay gudoomiyaha gobolka Hiiraan mudane Cali Jeete Ismaan gudoomiye Cali Shacbaan ayaa deeqdan lacageed ugu taragalay inuu ugu qayb qaato taakulaynta ciidamada deegaanka si muraalkooda loo dhiso agaasimaha xog keedinta madaxtooyada Hirshabeelle Musdaf Hussein Abdulla ayaa deeqdan lacageed ku wareejiyay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Ismaan maanta waxaan joognaa gudoomiyaha waxaan gudoomiyaha ku xigeenka aqalka sare mudane Cali Shacbaan Ibraahin isagoo ka doonay sida muhiimka ah tahay in la garab istaago ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka Macamusleey ee uu hoggaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan mudane Cali Jeete Ibraahin sida looga qayb qaadan lahaa isla markaana loo bogaadin lahaa dadaalada lagu ciribtirayo argagixisada isla markaana taakulo iyo garab istaag loogu muujin lahaa ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka waxa uu gartay inuu ku qarquleeyo ku garab istaago lacag dhan $200,000 oo ugu talagalay in qaybaha ka duwan ciidamada uu hoggaaminayo gudoomiyaha intaakulo lagu sameeyo taas oo aan ahayn midii koowaad oo jeebkiisa uu ka bixinayo marar kala duwan lagu soo gaari doono halkan isagoo mar walibana qayb ka ah dadaalada lagu xoreynayo deegaanada Hirshabeelle gaar ahaan Hiiraan marka gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaan jeclahay inaan deeqdan ku wareejiyo oo ah $200,000 oo taakulada loogu talagalay gudoomiyaha sidoo kale gudoomiye Cali Jeete Ismaan ayaa ka mahadceliyay deeqdan lacageed ee maanta la soo gaarsiiyay 16 bishii Juun ayaan ka ambabaxay magaalada Beledweyne waan u ambabaxay howlgalkan masaafada maantana waxaan joognaa degmada Boole Barte maalintii aan ambabaxayna waxaan u ambabaxay magaalada Beledweyne waxaan u ambabaxay waqooyi waxaan sii dhexmaray anoo waayay dariiq kale oo aan maro dowlad deegaanka kilinka shanaad oo xuduud beeleedka Itoobiya iyo Soomaaliya hadda u yaalla anuu kale horena waan sheegay haddana waa ku celinaya ma aqoonsani xuduudda waa xuduuddii gumaysigu dhigay dad soomaaliyeed oo la kala guurayaan oo aqaan uma aqaan inay ansax tahay sidaa darteed halkaasaan waan babaxday masaafo dheeraan marnay taakulayn waxay naga soo gaartay taakulayntii koowaad state-ka Hirshabeelle madaxweynaha Hirshabeelle mudane Cali Gudaawe ayaa noo soo diray mar $10,000 ay ahayd oo dhaawaca dagaaladii kufura markaan galnay ahay inaan ku qayb qaadan marna $10,000 ay ahayd oo waxaa lagu dhaamiyey iyo dhaamin baa lagu sameeyey marna haddana waxay ahayd gaari loo gaday ciidamada dib u xoreynta wasiirka gaadiidka ayaa inoo soo martay istaanka laba xildhibaan oo federaalkaana waxaa naga soo gaartay taakulayn aan badnayn oo $2,000 taakulayntii saddexaad ee dhinaca dowladeed nooga timaada marka laga reebo taakulayn aan kala har lahayn ee wasaaradda gaashaanliga looga timid oo nufiya maal leh oo ciidamada faltamaya leh oo taakulayn sahnadeed leh oo sibooti muraal leh oo taliska xoogga nooga timid marka laga reebo taakulayntii kale ee ugu ballaarneed ee na soo gaartay taakulaynta maanta noo timid waa inaan nooga timid gudoomiye ku xigeenka koowaad ee aqalka sare mudane Shacbaan inay nooga timid waxaan leenahay cid kasta
oo ficil iyo qowl uga qayb qaadatay dagaalkan waa u mahadcelinay. Xabad sharooto ah oo qof lagu duubo ciddii lagu taakulaysay waa u mahadcelinay, bal waaba taakulayn ballaaran. Annaguna waxaan u isticmaali doonaa baaxida ciidanka, gurikeennaana ma geli doono. Maxaan ku yidhaahdaa takrifal kale gaarana kuma samayn doono. Waxaan u isticmaali doonaa hawlgalka socda ayaan u isticmaali doonaa. Waa u mahadcelinaynaa. Waxaanan leeyahay qof kasta taariikhdiisa way daba kacaysaa. Kontanka sane ee soo socota ama qarniga soo socda, qof kasta isagoo nool ama dhintay ayaa taariikhdiisu daba kaci doontaa. Dadkii Soomaaliya soo maamuli jiray, qaarna xaaladda fursada ka baxday, qaar baan Soomaaliya u aqoon, qaarna ajaanibtaa taqaana taariikhdooda siday u kala shaqeeyaan noocaas ahay. Wari walba taariikhdaada mugdi ha gelin aan leenahay. Dagaalkani waa dhammaanayaa, nabad baa loo baxayaa haddii Alla idmee, ama taariikhdaada meel mugdiya geli. Ninkii gelinayuu, ninkii iftiin u baxayowna inaad u baxdo saa u shaqaysay ku xiran tahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa mudanaha noo soo dhibay lacagtan. Waa u mahadcelinaynaa, laakiin haddaan kaftamo taakuleenahana soo gaaray naguma filna, ma nagu filna in dagaal labaad la isugu laabtana. Waa codsanaynaa haddaan hadda nala taageerina dagaalka waa wadayna haddii Alla. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dowladdu waxay hubaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayay hubaysaa, taas ayaan ka leh. Tan kaleeto waxaa la dhahaa ciidamadan dhibaata ka imaanayso, dadkan dad isyaqaano waaye, deegaanada ay la degaana dad walaalahooda ayaa degan, haddana dagaalka qayb ayay ka yihiin, way garab taagan yihiin, wax dhibaata ah oo uga imaanayana ma jiraan. Dadkan nabadoonkoodii waa kanaa, nabadoonnadoodii kale waa kanaa, saraakiishoodii waa kuwaanaa, xildhibaankoodii waa kanaa. Annagaa mas-uul ka ah dadkan halkan joogo iyo dadka gobolkan, gobolka Hiiraan ah, wax dhibaata oo ummadda Soomaaliyeed ugu imaanaysa ma jirto. Waxa cadowgeennu yahay dhammaanteen waa shabaab Soomaaliya oo dhan hal qabiil waaye, beel gaar ah ma jirto. Cadowgana waa shabaab lala dagaalamayo geeska gees Soomaaliya. Fariinteedu anigu waa intaas. Haddii uu qof oo ka tirsanaa qolooyinkaas uu dhaawac yahay ama uu soo dhiibo, waxaa lagu si nabad ku jirto ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ee ciidankan ugu wareejinayaan. Waxaan dhowrnaa qaanuunta caalamiga ah, human rights-ka iyo dastuurka Soomaaliya u yaallo inaanan qof muwaadina lagu xadgudbin oo la marsiiyo sharciga. Marka waxaan rabaa inaan meeshan ka caddeeyo, annaga waxaa naga go'an inaan nidaam iyo sharci aan ku soconno. Dowladnimo ayaa go'aan naga oo naga go'an dowladnimaan aanay halkan u imaaday. Waxaan u mahadcelinayaa ciidanka halkan joogo oo go'aansaday qoryahooda inay soo qaataan, iska kiciyaan cadowga ku soo duulay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Buulo Birto iyo nabadoonka guud ee beesha iyo nabadoonka kale. Sidoo kaleeto maanta sidaa gadaasha halkaas ka arkaysaan waa la hilbaqalanayaa maanta, oo taas waxa waa dhaqan aan leynaa annaga marka oo howlgalladan oo kale lagu jiro, in hilbo la qasho, la ducaysto, Ilaahay la baryo, Ilaahayna loo mahadceliyo. Waa mahadsantihiin dhegaystow ogow. Haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.